السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسعدت البنتين وين سلامي يا ميلو البوتوكتان يا غور والبايدي تهي وابرادر كينا دوغو براتين هادي يجرين ويدين سوو داغو هادبا مركاسي إذنك ويحي إذن حيسقليا وعاد منافعة كهلي كرتان هل قادي قلو سعوتان وافتح ياري أوفيس شال هادي يا ابنو عسوتا هاي لاغين الناس وقرب سارتو قمبلا الكنا فورتو لأقرسو أعزو عدو ما سنتهي سودو ويوم كلين هاي مروليغو يا ميلو البوتوكتو maanta maxaan idin wadaagi doonaa maxaa filaysan inaan idin soo wado waxa ogtiin inaan idin soo wadaago applicationada noocyo doonaan ha ahaadaan ama hadii ay noqoto waxyaabaha ku soo kordha YouTube-ka qosoyinka iyo wixii markaasii aan isdhihi karo bulshada way ka faa'iido karaan maanta waxaan idin wadaa ama aan idin wadaagi doonaa sida aad ugu xirin lahayd Google AdSense markii uu ku yimaado Bing-ka ee ku soo diraan Google ayna kugu timaado xaafadaada. Haddaba aniga maanta way ii timid oo shalay ayay ii timid. Waxa aan sugayay waxay ahayd muddo dheer ayaan sugayay si aan ujeedaan. Google AdSense Bing-ki halkan ayuu ku jiraa weli warqadu ma aanan furin. Marka waxaan rabaa furitaankeeda iyo xiritaankeedaba inaad la socotaan oo aad daabataan sidii aad adigana aad ugu xiran lahayd hadduu ku yimaado Google AdSense. Google AdSense ha wuxuu yahay waa taqaanaan intii badan waa la socotaan Bing-kan warqadan ku jiro ama warqadan ku dhagan waa u baahan tahay waana mid muhiim ah qof walibana wuu sugayaa maalin inay u timaado anigana way ii timid sida ay kuu sheegayaanba iyaga ayaa waxay kugu soo dhejinayaan Bing Google AdSense markii aad website-ka gasho Google AdSense ayaa waxay kugu soo dhejinayaan meesha Bing yar ama qoraal meesha yar waxa ku qoran waqtiga aan ku soo darnay waa xilligan wuxuuna ku imaanayaa 2 isbuuc ama 4 isbuuc kadib marka waa bil ama 2 isbuuc marka aniga bil ilama gaarin masha Allah waxa ii soo dhacday 2 isbuuc xataa 2 isbuuc ma dhameysan isbuuc ugu horeeyay soo dhacay 12 iyo soo direen oo bishan aan ku jirna shalay oo 16 ahayd way imaaday marka waa 4 maalin ba isbuuc xataa ma dhamo marka qaabka loo furayo waxay leedahay 3 gees oo lagu furo halka kiisaskan uu iska jeexin qaraf iska siinin marka halkaan ayaad ka arki kartaa in laga furo ama ay ku tilmaamayaan in aad ka furto geesaha marka hadda waa furaynaa kadibna waxaan gelin doonaa halkii loogu talagalay Bing-kan in la geliyo innaga oo raacino tabta iyo qaabka loogu talagalay in loo adeegsado waxaan furi doonaa warqadda ayaan furi doonaa marka hadda labadii dhinac waan jarnay waxa soo haray geeska hore ee afka isku hayay iyadana waxa isku la dhagan koolo ayaa isku dhagan ama loogu talagalay dhashalaha in loo hayo hadda warqadda way noo wada furan tahay sida aad u jeedaan halka kan waxaad ka arki kartaa in iyaga naftirkooda ay ku tilmaamayaan qaabka aad isticmaalaysid iyo halka galeysa setting iyo meesha step by step iyaga naftirkooda ku tilmaamayaan haddana saas ay tahay waxaan idin jeclaaday inaan qaabka ugu xiraayo aad idin karaan aad ila aragtaan oo aad ila daabataan markana waxaan u galeynaa inaan ku xirno Google AdSense Bing-ki aynu soo direen qof walibana uu sugayaa waynu soo dhici doontaa insha Allah iyo ay ku soo dhacday warqadaana oo aad ku xiratay waa ku xiratay laakiin dadka aan ku xiranin oo wali ay soo soo dhicin ayaan maanta tusayaa insha Allah way anfici doontaa midada kale taan idin raacinaa waxay tahay haddii uusan kugu xirnayn Google AdSense waa inaad ku xirataa Google AdSense si warqadaasi ay kugu soo dhacdo because waxaa jira dad aan Google AdSense ku xiran ama partner program aan ku xiranin warqadana ay ka soo daado macnaha markii la aqbalo kadib hadana dhowr bilooyin ay soo sugaan marka iskaga sii xiro Google AdSense-haaga dabadeed markii lagu aqbalo wax saasay ma sugeysid ba adaa kugu qaadata bil ayaa sugeysa marka taasna idana waa aqli kale oo meesha ku jira yaana warkii idin ku daalanin igula soo dhawaada qaabka aan u xiraayo halkaan galaayo iyo sida aan sameynayo step by step walbasatiin hata waxa gudaha ugala doonaa sidii aan ugu xiri lahayn Google AdSense Bing-ka inoo soo diray waa maasantii dhabantiina igula soo dhawaada insha Allah alaa dhamaantiina marka hadan waxaan wada gala doonaa fiidiyowga hor dhac aha waxaad ku soo aragtay inaan idin tusay warqada qaabka ay kugu imaaneyso iyo waxyaabaha aad ugu baahan tahay inaad sameeyso
warqadaas ugu qumaanayso waxa ku qoran kood ayayga ugu talagaleen inaad ku xirto Google Adsense-ka Google Adsense qof walba sidoo u dhigi karo marka waxaan gooda gal doonaa oo aan isla eegi doonaa qaabka ugu xoreysid halka ka galeysid iyo waxyaabaha aad adeegsanaysid walow hadana ay saas u sii dib badneen hadana insha Allah waan idin tusi doonaa mar walibana waa in aad la wadaagtaa asxaabtaada ay wixii markaasi ay iyagana u baahan yihiin qof walba oo isticmaala YouTube wuu u baahan yahay wuuna gaari doonaa waqti uu asiga naftirkiisa uu ku xirto Google Adsense-ka uu soo dhaco oo ku xirto asiga naftirkiisa uu gaari doonaa marka hadii aysan maanta Google Adsense aanan wili gaarin oo aanan ku xiran ama ay ku soo dirin biinka biri ama biri dambo ayay ku soo dir doonaan waxa weeye marka waa ku anfici doonaa hadii aad si eegato oo aad si daabato marka warkay aad ku daalinin waxa furaneysa in browser oo aad isticmaasho ayaa soo furo doonta anaga hadda waxaan furaneynaa Google caadiga sarjanka jan markii aan furano gudaha ayaan u sii galeynaa markii aad gudaha u gasho wuxuu ku keenayaa halka kan marka yaani star wuxuu ku leeyahay test startan ama macnaha hadda is diiban gali ama gal ay waxba ku leeyahay marka anaga bilaaw manihin waxaan tagi doonaa insha Allah halkan oo is saaran tahay falaaraha hadan idin soo dhabay oo zoom aan idin soo dhaho halkan aan u jeedaan oo is saaran yihiin saddexda xariijimood ayaan ku dhufsan doonaa saddexda xariijin markii aad ku dhufsato waxa ku soo baxaya sida tan waxaan ka dooran doonaa unmeldan oo macnaheedu yahay macnaha gudaha ogol ama english marka lagu dhahana ay noqonayso in out sidan filayo marka unmeldan kaas ayaan ku dhufan doonaa sida tan ay kugu soo baxaya Google Adsense wili gudaha muusan ogolin laakiin waa qaybtii sare ama sida aad wada arkaysaan Google Adsense wuxuu noogu soo halka saran waxa kaaga muuqata in aad u baahan tahay inaad biinka geliso ama aad haweeso marka halkan hoose ayaad imaaneysa sidaan idin sheegay ba halkani waa meeshii aan idin tilmaamayay oo aad kaga ogaalnahay xilliga ay ku soo direen ama postiga ay ku soo dhigeen iyo waqtiga ay ku imaaneyso marka aniga waxa ay soo direen 12kii bishan lagu jiro ayay soo direen 2020ka waxaan ugu dhahayn labo ama afar isbuuc ayay kugu imaan doontaa markaasi ayaan gali doontaa insha Allah marka waxa u baahan tahay zoom ayaan idin soo dhahayaa waxaan u baahanahay halka kan inaan gelino koodka noogu qoran warqadeena soo direen halka kaas ayaan ku halkaan ayaan gali doonaa warqada ku qoran biinka ku qoran ama koodka ku qoran halkaasi ayaa gali doonaa insha Allah hadii uu Alla yiraa marka halkaas ayaan click si doonaa kelig markii aad siiso waxaad heysataa you have to aniga waxa haysta labo maalin dhaxdaas ayaan waxaan u maleeynaa in wax ay qaldan yihiin marka been qaldan oo Google Adsense ka hor igu yimidaan galiyay marka laba ayaa yahay hartay marka waa halkaan waa in aad iskaga hubisa oo aan ku degdegin oo aan qaldin koodkii lagu soo diray in aan qaldin hadii oo saddex mar aad ku celiso oo saddexdaas marna oo ka qaldamo ogow in ay ka xir doonaan bilooyin kadibna inay ku furaan u maleeynaa maybe ama sidaan filayo marka hubso lambarka kugu qoran warqadaada kadib si deganaan ah u gali marka hadda waxaan gali doonaa insha Allah lambarka ayaan gali doonaa markii aad geliso koodkaaga halkan ayaa waxa dhigi doonta submit ayaa dhigi doonta sida aad u jeedaan wuu qaatay wuu na galay macnaha your billing address aniga hadda wuu qaatay wuu na galay
sidaasi ayaad uga xiran kartaa. Marka sida u jeedid halkan wiil waxa taagan wixii ku dhaayeen oo bilaa waxana paymentigaaga waa bilaa bin marka refresh ayaan dhig doonaa hoos ayaan u soo jiidi doonaa marka hada sida aad u jeedaan wax malaha oo waxa ah sida daydishii refresh marka koodka geliso kadib refresh ayaa dhaysa dabadeedna wuxuu ku noqonayaa sidii caadada ahayd ee caadiga ahaa aad ayaad ugu maasantihiin daawashadiina marka dib ayaan iskaga soo noqonayna inta ugu baahneed waa intaasi waxaan u maleynayaa inaad ila garateen oo aad ila fahanteen waadna ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaad ila socotiin had iyo jeer waan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina qalbiga ayaan idinka jeclaa asxaabteeda sharaftala dhammaantiina waxaan u maleynayaa inaad ka wada dhadhagteen oo ka wada bogateen sidaan ugu xiray iyo halkii aan ka galay iyo qaabkii aad ugu xiray iyo qaabkii aad ugu xiri lahayd wax saas u dhib badan maaha mar hadduu kuu soo dhaco binkan ama google asensa binkiis hadduu kuu soo dhaco qaabkaasi ayaad ugu xiri kartaa middeeda kaleeta aan idinka ilowa waxay tahay waxaa jiro waa ogtihiin sanadkan waxaa lagu jiray cudurkii oo waxaa jiray coronavirus ayaa jiray marka waxaa jiraan dad waqtigoodii gaaray ama xilligii u sheegeen macnaha biink xilliga kuusoo dhejiyeynay qudheen 12-kii ama 13-kii ama 15-kii xilligaasaa kuusoo darnay wayna kusoo gaaraysaa 2 isbuuc ama 4 isbuuc kadib marka 2 isbuuc iyo 4 isbuuc ama bishii oo kale way dhammaatay waxna maysan kuusoo dhicin oo waaba sugaysaba intaasoo sugaysay marka haddii ay 2 isbuuc ku dhaafto oo bil ay ku dhaafto aysan kuusoo dhicin waxaa samayn kartaa waxaad u diri kartaa inaad dhahdo warqad biinka ama google assessa biinkeeda ima soo gaarin waad codsan kartaa dabadeedna iyaga ayaa ku soo saa haddii kaleeta adreska waxaa laga yaabaa inuu kaa qaldamay waa googlaha setting google inaad dib ugu laabato oo aad saxdo adreskaaga oo saxda ah aad meesha ku qorto iyo magacaaga caadiga ah marka waxaan u maleynayaa inaad ila fahanteen oo aad ila garateen aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina haddayna waan ku bilaabay haddana waa ku dhammaystirayaa haddii aad nagu cusub tahay ha ilaabin inaad subscribe saarto aad nala socoto haddiyo jeer waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan meel walba aad joogtid waa braderkiina idinkaga tegi jira haddiyo jeer soomaali meel walba ay joogto one love kula dambe xiise leh videon loo idiwaxgo inagoo caafimaad qabno rabbi waxaan ka baryanaa dibna isku kuu soo celiyo waxaan idin leeyahay salaam.